ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان برشة قيمة ذاك الدوان وحفلة دم بركة سنشوكتا وهو رئيس وزير نعيمه مفتاح سمطر راجاسي محمود نبض النضا حلبان حبيب حلبان هاني أصحابته دمان تود حلبان ذا جوجودن والسلام يا ويو يمكن يقبلها قروح بدن الفريق والسلام يا إلى أبشر تهاي وافتشيو وحي خير على الله نوافتشيو وحي شرنا على الله نقبته زمن كعافي سي في ندي سنة الله نقدوه خير كسنة الله نسيو نبدنا إلى هاي سلك هذا النوعات كيو أنت أسك بعدي مع العلم كبعدي عن ملاين يا حفلة عن لبا موضوع على وفري وعلى بقى أريمود أو مترادفين عما إسلا شقية deegaanka environmentiga deegaanka in la dhowro iyo nabada baa lagu furay labada waa laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah waxa kale ugu yiraahdo marka koobaad waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa si gaar ah cidda soo abaabushay oo xafladda aan soo diyaarisay oo sababtay inaan halkan ugu bulshadaan isugu timaado maantay intaa ka bacdi هذا قلب كنا بدأ وجوهر مرة وعسقو دي لامبر وانا وآخرية الدوم بعسقو إيمان كي عبادة دي يوح كست عسق كوب لقد جاي مركا كوب بعد وحباء قال كان وجه يدين يا مال كست أو سومالي كدر ريسو أو تقال سكية كسر عضو إنت قال كلا تشوتيو 2024 بعلى مرة يا زمن وح على مرة يا عصر زمن علمي بطي هادو مادي هاينا البطي هادو ديني هاينا البطي زمان لقى قد بي قبيالة دي يعين دل لغدا سمي اللي اسكو قبصة يجيد إلاه وس انت تقول انتان با لقى قد بي اما الله مرا يا سيجارة وحام باق ووچه دين يا انا قوم اقعاقو يا حبيب وضي عبد بالي داقا الله دي وقود دن بي يي او كسو لي ديگان كالان دير يا قلان قلي او بيلاها ورالاها ereyga gudduuta ama gobolada dhaxa ay ku dirayeen ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dibtii aakhara waa iyo adunwaaga bay isugu jidhay dhacday maalmihii la soo dhaafay mid ka dambeysay inaysan dhicin bogoodana ilaahay burcad isku mariyo cidda u hamuun qabta ama ayaka ahaadeen ama gobolka joognaa ahaadeen ama soomaaliba ahaadeen ilaahay qalbigooda ka madoobeeyo kuwa nabadda u hoggaansamana allaha ka dhigo intaa ka bacdi gobolkeena mudug sidii horeyba halkan looga sheegay dadku hadda wuxuu isleeyahay nabadii nabad baa lagu jiraa oo gobolka xaaladiisu waa deganta laakiin dee nabaddu waxay u baahan tahay marka la daalo oo xoogaa la nasto nabad in la haysto nabaddu waxay u baahan tahay in salka loo dhigo laakiin haddaan wixii dhacaba aysan guntooda la jarin oo aan la dhammayn oo aan xayndaabkooda la gubin hadda meeshooday beri ka bilaabanayaan wixii nabadda finnadeeda iyo hoggaankeeda hayay waa shaqaynayaa hadday cabtoy ahayd hadday wax magarata ahayd hadday dadka social media isticmaala ugu daran oo hadda cabtoy baaba waagii hore laga caban jiray dadka ama yuutuberada dhaha ama tiktokarada dhaha ama waxay doonaan dadka aaladdaas ilaahay keenay qofba sidii ilaahay uu ku talagalay suu asagu yahay buu uga faa'iidaystaa asagu suu yahay buu uga faa'iidaystaa marka dadka sida xun uga faa'iidaysta baaba ka daran oo midkan waxaaba laga yaabaa inta ay isla joogaan ama ay khamriga wada cabayaan ama isku gobolka yihiin in fidnadiisu gaadho laakiin midkan isagoo maraykan jooga iyo asagoo afrika jooga iyo asagoo aasiya jooga buu balaayadaas bixinayaa inta wax magarataana waa maqlaysaa waana la qaadanayaa laba qabiilna waa isku soo faynayaa markaasaa mid kale usoo jawaabaya arrintaas waxay ila tahay haddaan wax kale loo awoodin oo dowlad xoog leh oo tiknolojiyadan sida xun aan u fahanay wax ka qabato wax ka bedelaysa aysan jirin haddadku islaam weeye ha loo qunuudo qofka noocaas findada uga shaqeeya masaajidda ha lagu habaaro culimmada ha loo diro oo qur-aan ha loo akhriyo qofku inuu wanaag akhriyo
oo dadka wanaag u sheego oo khayr wanaag u gaarsiiyo baa aad iyo aad u fiican. waxaan hadalku odayaal badan oo iga dambeeyaan iyo akhyaar iyo haweenkeenina ma hadlin. waxaan in yar dhahayaa nin la yiraahdo abwaan cabdikariin, abwaan xasan cabdikariin baa wuxuu tiriyey tix yaro oo dagaalada sokeeyaha. marka haddaanan u hadda ku luuqayo waxaan ka baqaya inaan uga ciyaaro, laakiin waa ka warramaya sheekahan baa uga warramayaa. ninkaasi wuxuu yidhi isdilkii iyo dagaalada xigtada ee la damin waayey ducfi iyo dagaag baa ku sugan aan dawo lahayn. wax dhan baase isdaayo ilaahayn dariirtu waa ceebe, waanaduse kama daadagtee waa isaga daal. qalbi dabacsan baa diir noco hadalku deeqaaye, derbigiiyo dadka iguba u sugan dooda maansada buy. in badan baan macnaha dadkayga la hadlayay. bulshadan danteed gara naflaha waa u dambaysaa, way dabaadiyooda haddaan diintu saacidin. qabyaaladda haddaan laga dawayn way isdilayaan, duurjoogta kama ay duwana daaqda geedaha. halka ay ka yara dabacsan tahay oon dadka u muuqan oo laga dareen qaba ayaan kuu dulmarayaaye odayaasha doobinahayoo labada daamooda oo nabada duuflaaliyo xaqa ku doodaynin. dowdhaafka ficilada dilka ah isdaba yaalla, deegaanada cadaawoobay iyo dariska eedoobay, daacadnimada laga dhaartay oo duudda laba reera, oo darar ku maalaha tiriya daalin xoogsaday, dabka shidan kuwii damin lahaa looma soo diro, mid sii dhibaateeya loo diraa markii meel wax ka dhacaan. maamulkaansan doorkuun lahaa aan dadaal gelin, danta guud kuwii nooha ayaan nagu darya, danta guud difaacay lahayd looma diirnoco, darajada kuwii nooha ayaan nagu daryeelayn. dalilaa haddii laga noqdaa daawa dhalataa, isdilkan dadkeennii kharabay laguma daaleen, haddii diinta lagu dhaqi lahaa laba ma doodeen, dalka ceelka iyo duur cidlaa kuma dagaaleen, caasimadda layskuma dileen duhur dharaareed, allayleh dambe ulama raya durugta ceebtiwi. duufaan madow baa ku degay dagaaladeennii, dibindaabyo duul nagu wadiya daalin baa yimid. marka horese duuggii horiya danihii sooyaalka, haddii aan dulmaro daraf ka mida diirad ku iftiinsho, idinkoo dan la isimana oo uliya diirkeeda oo dararta wada maalayo dalaga beeraya, duunyadana aan kala duwayn darisna eedoobin, deegaankuna dadka u simayo aan dayr la kala oodan, dagaalkana ninkii doonahayaa nabad ku daanshoodo oo laba ka doodaana jirin daaqsintii ceesha, marunbaa damiirkii luma wada diyowdeen, deganaan wax lagu heli karaa dariir ku doonteen, nabaddana ninkii diidan baa loogu dawgalay. kuwadda car idiin qooshayo duudda nala sheegta ayuunbaa daluun idinka ridin saa u dagantaan, mana aad dareentaan markay dabinka qoolaan, dar ilaahay ruuxaan ahayn kuuma diirnoco, iska diida dullaal baajiriyo duul la soo diray. aday degay aday dilahay doodaha isdiidan iyo waxa dagaanka inka jira waa dareen culus. deganaan damiirkiinii ruux baa la tegay dawyo sii maray buy, shaydaanka duufsada dadkaa duub ini xiray, dabcigana ka duurjoogta baa idinka diiroon, laba hooyo wada dihaatay baan kala dab qaadeen, waa dankana waxaad doorateen deeq ilaah badane, dilkii uu ilaahay xarimay looma meeldayee duhurkii ayaa lagu dabrayn dayn midaan qabin. inaase walaalkaa dishaa waa damiir xumo, adduunyaduna waa daar fidnoon laguba daahayn, dulliyo uu dambowdaya adoo dabinna qoolaya, adoo daris duleedyada fadhiya maar la daba jooga, malagii ku dili lahaa hadduu soo degdega haatan, adigoon diyaar noqon haddii ruuxda la isdaayo, kafantii haddii lagugu dado lagugu duuduubo, ilkii daboolnaa haddii dadab laguu siixsho, oo shalay ninkii kula dunaa ciidda kugu daato, yaa kaa dabiin noqon su'aal doora baa jirine, qabiilkuse ma kuu doonayaa goorta lagu duugo? aad iyo aad baa u mahadsantihiin. salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.